الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. مسؤولين تا قبل كبنادر دوينا أشرف تلا قبل كبنادر شعوب ترير مقدشو بعد الميديا هي ده أمنية. دمتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب دمانتن أدي أن هاي شعوب تا كنول قبل كبنادر هي مقالة المقدشو وها شرف نوعة مانتي إلى الأسبوع صباحنا فقارها وين دلجيركا تحصن أيضو أن موجين إلو تاقير هذين كو آدن عدسيقين مدحويلو أجيريي لبدا قولي ايه بارلوان كالصوماليا مدحوينها دور موغضة أيو قاتي عدي أهان لأيضو عنقبة جيسي مددي أجوغي أيو ماشا مانتي أو عد سييسا وقت يكو أبونا أو ميل فقارة أروغة جيريي قولها بار لبانكا لبادادا دادكا مقالة المقدشو هي برشدة قبل كبنادر أيغو كترجمية دارين كودا كو آدن تاقيرة مدحوينة عدسيقا أو جيريي قولها بار لبانكا أي مانتي أسوكو صوبحين دور قوبوت أفر قوبوت وواوين أو أي أيقو قوانسدين إلا يكون موجيان تاقير دولة مدن أيال يمروين وان إليكا كم هاد علينينا سيدا آد وموجي ليسان شعورتينا سيدا أي إذن نوحسي أي إذن دقاجسي درينكي نقو كعسي عدسيكي مدفعلو جيدية قول يا شبار روان هذه شعب قبل كبنادر ودارين كيس موجي مدحوينو هنا لبدا قرر ربتود وعطيسي وجيري قول ياشا وحيو تالا جواب تارين تاسي قول ياشا باربانكا اقل كسري اقل قوسي ارين تاس او انفليو ان جواب دك دكا ودمان برشاد قبل كبنادر أي كفر حان إني كايمان دود وان هوبا قول ياشا بار لبانكو ماها دمير راويال وادت قران ايا وها اي اغفر دو مقالة المقدشو ملايين تقلنو الالكان اي السيدة اي ugu heegay yihiin garab istaaga dawladdooda baarlamaankooda amniga ka shaqaynta danta guud mar haddii ay iyaguba markaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dawladnimada Soomaaliya nidiba u aasideeda waxa iska cad وإن شاء الله تعالى مرنو أن رجيني جوابتي أن كقنع لهيدين
inay ka timaado. Taasoo haddii aan la idmo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo maqaamka caasimaduba ay ku dheehan yihiin. Maqaamka caasimadda in la meeleeyo oo magaaladan caasimadda ahi ay hesho maqaamka ay leeyihiin caasimadaha adduunku waa mid laga sugayay 20-kii sane dalka soo maray dowladihii jiray, balse runtii ay si aad iyo aada u soo daaday. Waxaan aaminsanahay xilligaanu inay tahay xilligii ku habboonaa, xilligii dowladda Soomaaliya ee hadda joogta ay ku magac yeelan lahayd inay meelayso, salayso matalaadii gobolka Banaadir iyo maqaamkii Muqdisho. Mudan ayaalii mar weyn waan idinkaga mahadcelinayaa mar kale sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabadeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeena muuqaalkeena aan kula imaan karno, meesha kuma jirto ereyo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u dhigi karto. Taasi mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dib u dhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daahi karin. Waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay tabayaan. Walaalayaal, madaxweynaha iyo ciddii tala ku siisayba waan uga mahadcelinayaa go'aankiisaas iyo codsigiisaas anigoo ku hadlaya magaciina iyo magaca maamulka gobolka Banaadir. Waxaan adigana idinkaga mahadcelinayaa marar kale sida aad ugu dulqaadateen saaka aroortii ilaa waqtigan muujinta dareenkiina aadna ugu sabateen ciriiriga iyo qoraxda. Waxaan idinka rajaynayaa si nabad ah
oo nadiif ah oo dadnimo leh inaan magaaladeennan uga wada shaqayn doonno adigoo garab taagan maamulka gobolkiina iyo hay-adaha amniga iyo wax walba oo horumar lagu gaarsiinayo magaaladan adigu aad leedihiin. maadaama qorax la taagan yahay ilaa saakana aad taagneedeen, intaan ayaan uga baxayaa hadalkayga. Farrintii aad ii dhiibteen iyo codsigii madaxweynuhuba maanta wuxuu ag yaallaa labada gole ee baarlamaanka. sida aan aaminsanahay aniguna, jawaabta labada aqal ma soo daahi doonto, waxaana ka imaanayaa wax dhammaanteen aan ku farxno haddii aad leedmo, taasoo si wada jira aan u wada damaashaadi doono mar kale. mudan yar iyo marwooyin, waxaa noo ballana isku duubni, waxaa noo ballana dareen wadaniyadeed, waxaa noo ballana bulsho nabad ah iyo bilad nadiif ah. wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.